bogaadinna u dirayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore oo guulo waaweyn sida wasiirku idin sheegay soo hooyay, inkastoo aan lahaynin tafaasiishaas. Sidii caadada oo ahayd, ciidamada qaranka Soomaaliya waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ee ay duufaanadu sameeyeen. Sida ay doorkii horena is yidhaahdeen way dabaal degayaana gaada, ayay maantana is yidhaahdeen dad baa tabaalashana xaggaasay isugu yaaceen weerara oo maxaa ahayd barifura. Hase yeeshee, waxaan u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Soomaaliland in uu heegan yahay haddii rabadan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kale dhacdoona, ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay, mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaan Soomaaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda Islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadino. Hase yeeshee, qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waanaanu iska celinay nabadgelyo, kuwada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagu aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee, marnaba dadka iyo dalka Soomaaliland ma u adkaysan doonaan, umana dulqaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay markasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya xuduudaha Soomaaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanaan odhan markasta iyadoon diyaar ahayn. Annagu waxaanu doonaynaa nabad degganaasho iyo inaanu nabadgelyo kuwada noolaano. Intaa ma doonayna inaanu sii durugno, waayo xuduudda garow waxba uma jiraan. Haddii garow halkaa isla gaadhada xabadaaba gaadhaysa, marka annagu uba muxuu ahaa u danaynaynaa iyaga inaanay dadkaasi qaxaan. Ayaanu doonaynaa inaanu halkayga ku eegaano, adduunyaduna nala aragto. Xuduuduna maaha xuduud reernimo lagu sheeganaya. Reer Soomaaliland waa reer Soomaaliland. Xuduuddana Talyaanigii iyo Ingiriiskii baa jeexay, maaha xuduud ay dowladda Soomaaliya jeexday maaha. Waxaan u malaynayaa dad ku hawlan dhibaatadii ka dhacday galbeedka iyo duufaanadii in ay wax ka qabtaan. Dagaal ma doonayaan inay qaadaan, waayo dagaal kale xaggan oo natural disaster waxa la yidhaahdaa ka dhacay. Waa ogtihiin in xeebaheenni oo dhan ay dhibaato ka taagan tahay, dad lala'yahay, xoolihii oo dhan madheen. La doonaya in dadka loo gurmado bil Rabadaan lagu jiro. Hase yeeshee, beryahanba waa ogeydeen in ay gaadhay Soomaaliya in la yidhaahdo dadka gobolkan nala reerka ee dowladda ku jira, haddii ay annaga xaggeega soo raaci waayeen waa la dilayaa ama maxay ahaydeen waxyaaba aan kasa lagu sameynay. Taas waxay caddaynaysaa inay ayagu muxuu ahaa ay weerarka ahaayeen. Mar kastana inanka yare had iyo jeer gardarrada badal, intuu caruurta gardarreystaabo haddana qayliyaa yidhaahda hooyaaba waa la dilay. Marka taasoo kale weyaan, marka ayaga ayaa sheekadaasi bilaabay. Bini'aadanka waxaa la yidhaahdaa dad baa lagu dul dagaalamayo, dad baa laisla jeeriyo, dad baa meelay raacaan garan la. Waxaa aaminsantihiin tukaraq in dagaal ka socon lahaa ama ciidamadeenu fadhiyi lahaayeen haddaan dalka iyo dadka deegaanka iyo dadka degan deegaankaas iyo deegaankuba aana ciidamada la socon oo taakulaynayn. Waxaan aaminsanahay reer Hargeysa inay uga taakulo badan yihiin, inay uga macnaha support badan yihiin. Haddaanay taasi jirin, ma suurto gasheen in ciidamadeenu guulo ka soo hoyaan oo tukaro ka dagaalamaan. Marka waxbaa la sheegay iyo waxbaa oja sheegtay iyo xaqiiqada dhulka taallaa ka mid a anaga ugu dambe annagaa tagnay, annagaa la soo shiray, annagaa dadkii deegaanka aragnay, dad boqolkiiba boqol ka midaysan dal iyo deegaanba inay ciidamada daba taagan yihiin. Iska daa kuwane kuwa shishe oo iyaga ay la jooga oo godqaboobay inta ka shisheysaa baa noo imanayoole war maxaa idin haysta deedeer baad soo dhaqaaqdaan. Eeg xaqiiq wey, maxaa u soo dhaqaaqi weyden? Marka intaa yar aad leedahay xuduudda, maxaa xuduudda u gaari weyden? Xuduuddu waxa weeyaan garoowa waa caasimad say ku sheegteen, caasimad markay tahayna wax xuduud caasimaddu waxay leeyihiin wax xeerar gooniyay leeyihiin.
distance aanu dib uga soo istaagnay oo ilaa 60 kilometer waxaanu uga joogsanay dadka iyo mujtamaaca deegaanka ku nooli inay xasilooni ku noolaadaan anagu mar allaba objective ka ayaga ama ciidanka ama shaqada dawladda ma doonayno inaanu dad barakicino in dad deegaan oo xasiloon inaanu culad gelino bilcaakis waa aragtaa xagga kale ka socota waxyaalaha libta iyo guusha ayna siinayana waxaa ka mid a waa dee waa hujuum iyo nin isdifaacaya taasaa suntaas ku soo koobaya taa su-aashan